ميت كاميدا بيلها دقا بنتلان ورسحا فضي دي سو سارين وحا اي شيغان اي اي جوجيان كورسي غي كلها يين بارلمان كاقل كوسي دولة فدرال كصوماليا كدي ماركي قدiga دورا شوين كداد بان اي هير بنتلان اي شيغان ان كورسي غاسي اي وقون ديان اي اي اترتان توهوين احمد شيكا يا اي واركان كسو دري مغالا دا قروي xilli maalintii shalay gudiga doorashooyinka dadban ee Puntland ay soo saareen liiska 16 xubnood oo ka mid ah 37 xubnood ee Puntland u matali doona baarlamaanka Soomaaliya 4 xubnood oo ka mid ah si gaar ah loogu qoondeeyay haweenka ayaa waxa galabta warbaahinta la hadlay mid ka mid ah beelaha Puntland ee dega gobolka Sool kuwaas oo sheegay in xubinta ay ku leeyihiin baarlamaanka aqalka oo la siiyay haween balse ay saraali ka ahayn waxayna cadeeyeen inaysan ka qayb gali doonin doorashada halka waxaan ka akhrinayaa ku soo jeedinaya bayaan daba socda kulankii maanta garad jaamac garad Ismaaciil Ducaale oo agraadka beesha jaamac Siyaad uu la kulmay gudiga doorashada dadban heer federaal ee Puntland kulanka kulmay xafiiskooda Garoowe iyada oo gobjoogaha gudoomiyaha Khaliif Aw Cali maanta 9kii bisha December 2016 bayaanku wuxuu qornaa sidan ku gudiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ku gudiga doorashooyinka dadban ee Puntland ku madaxweynaha dawladda Puntland ku madaxweyne ku xigeenka Puntland u jeedo joojin kursiga beesha jaamac Siyaad ee Maxamuud Garaad kadib markii aan aragnay habka ay u maamuleen gudiga doorashada dadban ee Puntland markii aan aragnay cadaalad darrada ay sameeyeen hab qaybsiga qoondada dumarka oo aysan xaq u lahayn beesha jaamac Siyaad ee kaga soo aada 4 kursi ee beelaha Maxamuud Garaad oo kala ah 3 kursi oo aqalka hoose ah iyo 1 kursi oo aqalka sare ah ayna u kala qaateen beesha jaamac Siyaad 1 kursi oo saxiix madax banaan leh una saxiix iyo garad jaamac garad Ismaaciil oo kamid ah 135 ka saxiixa halka 3da kursi oo kale ay qaateen beesha Maxamed Siyaad ama ugaadiyahan una saxiixo garad Saleeban garad Maxamed hadaba beesha jaamac Siyaad iyadoo ka duuleysa hab qaybsiga beelaha Maxamuud Garaad ayna ka heshay 1 kursi kaasoo ay u tartami karaan cid kasta oo ka soo jeeda beesha jaamac Siyaad balse aan si gaar ah loogu waajibin karin qoondada dumarka ama shakhsi gaar ah loo xiri karin sida kor ku xusan waxa xaq u leh in qoondada dumarka ay keenaan horena loogu heshiiyay beesha Maxamed Siyaad ee Gwaadiyahan oo dhinacooda uu maray 3 kursi waxaan halkan ku cadeynaynaa annagu ah beesha jaamac Siyaad garaadkooda uqaashooda aqoonyahankooda iyo dhammaan waxgaradka beesha inaysan marnaba aqbalayn in qoondada dumarka lagu soo riixo iyadoo la adeegsanayo hab musuqmaasuq iyo isdaba marin iyo adeegsiga awood dawladeed sidaas darteed waxaa beesha jaamac Siyaad ay go'aan ku gaadhay in kursiga beesha la hakiyo ama la laalo ilaa iyo inta laga xalinayo aysan jirin cid u matali karta oo ka soo jeeda beesha una tartami karta haddii la isku dayo in loo tartamo kursiga beesha jaamac Siyaad banaankana laga soo qorto ergey ama ergo aan ahayn kuwii aan horay u soo gudbinay waxa la wixii ka yimaada waxa mas'uuliyadeeda la gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer gobol iyo dawladda Puntland oo iyadu marti gelinaysa doorashooyinka qaybta Puntland oo billahi tawfiiq garad jaamac garad Ismaaciil Ducaale qoraalka la akhriyay haddeer garaad kulahaa bayaankaas ayaanu taageersanahay oo gol lahayna mana ogolin baashaas oo ilaalan tahay dib dambe ilaa iyo wax laga saxayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan mar labaad ku celinaynaa hawshan aan aqbali doonin waxa kaloo fool xumaa xilliban imaanka u tartamayay kursiga oo ilaa 4 musharax kaarar baa loo bilood ka hor baa la diiwaan geliyay lacag baa laga qaaday kaarar musharaxna ma wataan haddana waxa la leeyahay waa hawe kulligiin haween baa isu bedeshay hal kursi waa hawe ma laxin fool xumadaas waa ka soo horjeednaa waa diinay kursigiina garaadku waa laalay cid kastana waan u sheegaynaa cadaalad darrada iyo foolxumada dhacday arrintaa waa diiday beesha jaamac Siyaad garaadkiina kursiga waa laalay markii uu arkay cadaalad darra inay beelaha ku soo wajahan tahay oo ay ka dhacday halka kursiga uu laalay waana la xidhay cid dambe oo ku codayn kartaana ma jirto axmed sheekay warbaahinta SBC Garoowe